السلام عليكم. هاي كوك ساعة قبلها عليه السلام. aniga gabar anigoo haya jooga ma jooga Santiago laakiin arinta wiilkan camal yar oo family lahanay ku dhacday ma garatay walaale marka maamada haysan hooyadiis ma aha wadanka maadaama hooyanimo ay ku keentay waana la weydiinaa qofka markuu qaangaar yahay marka waxaan ii sheegayaa wiilka warqadihi iska soo dhacaan guriga ku soo dhacaan isaga laakiin Santiago wuxuu joogaa siyaaro marka siyaaro iyo Santiago Mexicaanka ku shaqeystaan dadka sharciyadooda marka wiilka ilaahay amarkiisa maamada halkaan uu ka cararay xaq iska jooga saasa ku dhacday aan marka waa la taliyay maamada markaas tirada maxkamadda daanta qofkan gaar waa aadaa wadanka keentay aan dhahay marka saasa camal yarkan camal ay ku dhacday laakiin lawyer la raadsadaa lawyer fiican ah jiro hadda California oo dadkii wax ka daaheen oo kale u soo saaro lawyerkaas hadaa rabtid waa raadsan kartaa haddii kalena anaa hoos kugu soo qoraay hadda lawyerkaas uu ku caawinay nin cadaan waaye nin cadaan waaye saas sameey markii labaad noo imaado Soomaa محمد ما شاء الله هذا كولا ما مقلع عاو كور أنا مقلع هذا كور ما لا ماتي أحمد مين مقشة ها أحمد أنيقا أحمد يركب ابن أحمد هذا كور نوع ماذا سما يركب ها هذا كور كل هذا ها أحمد وحنا كنا هاي نسولف له بقري عندنا ما بينا حتى كوكو حركة اللويرة أفهم يسد الصومالي I think أنا أساس سمين إنه ولا لو صومالي دي أكتر حتى كور مو أنت نو شيء هذا كور اللي شيء لوقا أنقول واحد لوقا أنقول هذين أشياء صاير أولى هذا ولا كيو معناها كومنت يهدني ما لكن داقة مسوق بسنة لوقا حج قفن كوب حراي هذا قفن كوب حراي هذا ولا كيو سل لايف ونص قبصة الدرس دم كهذا لا يباتين حاجة أو دوكيمنتي كان لقى حد يحبوش شيء إلا لو شقة استناية ساعة وشيء إنك أتاقى يوحد بدن عندنا وحنا لو بنيو هذا أساس أي تهل لقدنا أذن أقولين ما بينا الله يركور هذينه عن إيفن ستيشيب كاجسا وهي اللي أكشق يسد والله أنا فلو ابن الصادة أما شيء شخصية أما حتى بيج كسومالي فاميلي عندما كعاوننا مركا I don't think إنه أساس سمية ولا أوكي محمد ولا الجر إلا كاري ولا كده عاملت إلا درت عاملت ولا كيو نين كلا وجوجا ولا أو هاي جوجا شريف كلا السجنة dadka guryaha xataa aan kireysan karin xataa guryaha u kireeyo luqadda yaqaana qolyahan booliiskana waa la shaqeeyaa lawyerna wuu yahay immigration la soo shaqeeyay Santiago maadaama dad inuu ka yaqaan iska dhacda ama isaga laftiisa xataa kaaga turjumi karo state-ka adoo joogto meeshaada ninkaasna wuu jiraa walaale shariifka la dhahaa oo hay uu joogaa assalaamu calaykum hadda ninka ma ku xiri kartaa walaal ninkan walaalka ma ku xiri kartaa waa muhiim ayaga isfurfuriyo sheekada qofka maadaama warta oo busy yahay inaan soo eego waaya habeen dambaan nagu soo celinaa isagana habeen kasta soo qabsada yarkan warbixin waa u keenaya insha Allah ma sha Allah walaal jir la kaari wala aniga hadda warbixintiisa telefoonadiisa iyo wixiisa ma gudbi karo telefoonno badan oo wata ninkaas ma caawi kartaa leeyo dadku wuu caawiyaa waaya haduu dhaw waa kaas qolyahan booliiska immigrationka wax dhan wala shaqeeya xataa dadkii oo iska dhaaf darbiga soo bado warqadaha u qori jiray marka nin wanaagsan waa shariifkaas aan gurigiisa tagno aan telefoonkiisa wixiisa kaaga soo qoro ama aan ku xiriiriyo been qay marka ka soo qoro halkaan ay soo galaa qolka waan soo dhigayaa marka yaa walaal jir la kaadi wala shiido wala jir la kaadi bariyan sameeynaya before aniga warbixin kama bixi karo qofkii macnaha isagiyo waan way karaa noobo dhigi karaa wuu ku soo dhaweey karaa waxaan kala kulmayaa Allahu yaclam maadaama uu dadka caawiyo nin wanaagsan ku ogaay tomorrow aad dartaa hadda wax kasta u sameeynaya insha Allah habeen dambaan marka soo qabsanaya warbixin ay helaysaa insha Allah di ilaahay insha Allah ilaahay ku garab galo wala shiido walaal ana wax meen weydiiyaa gabar walaashay balan loo soo diray balantiina bishii January bay ahayd oo la dhaafay 18keedii interview ah ها walaalkii qeeraan ku rajin haween damba soo gal gabartaas ku dhaaday insha Allah haween dambo ilaahay subhanahu wa ta'ala ilaahna gaarsiyo ay insha Allah may maqashin walaal waa lagu maqlayaa ku saaco gabar walaashay waxa loo soo diray warqadii interview-ga oo la isku balaminayay iyadoo gacanta lagu qoray maantaana laga helay maaragtay meesha boostada warqaduhu ku soo dhacaan bishii waxaana ku qoran January 18keedii in loo soo diray balan loo qabtay waaw xilli hore haddaana warqadii helna maxay sameyn kartaa waa in loo raadsato way hadda iska dhaafto ma dhib baa u imaanayo
yaa garan kara haddee sababta loogu soo diray iyo waxay tahay yaa garan kara walaal in loo marka raadsato weeyaan waxa ugu muhiimsan fiiri faraha marka hore may martay iyada abaayo haa green cardkeeba sugayso marka warqadda loo soo diray fara le miyaa maya waa ISIS-kii usoo diray waxay leeyihin ballan interview ah waay okay lawyer waa inay la xiriirtaa marka inay fara ilaa udhaaf maleynayo that's the best option lawyer in la xiriirto weeyaan iyana tegin meesha laakiin yaa maya waaba lasoo dhaafay oo bishii hore January bay ahayd green card ma maya haysta bisha ma soo dhacay ya green card ma haysta maya green cardka weli uma soo dhicin yay tegin hadda lawyer ha raadsatee wax kasta iska dhici karee ballantii already waaba la dhaafayba 18 bishaan bay ahayd hadda bishaan 30 aan ku jirnay lawyer la xiriiri kartaa isna guriba warqad waxa uu mataraysa haday dahdii kar laakiin affirmation ka warbixinteeda waxay sii kartaa lawyer waa inay qabsataa marka walaalayaal lawyer fiican ma taqaaniin oo waxaas loo dhiibo anagu waxa ma garanaynaa محمد وكادي محمد ورا على salaam هذا حاجة شفتها لورك كرت symbol walaale نبغى دليران سومالي ده وحال هذا ويرى وتجدي أحمد بروبي عبد الناصر قال لا يركع مشان كتير بريس هو يا برانج الله يرى جرح تقني لو مركا داد راعي كرت أما واحد ستاف لايك داد أمبروا لو عاون كرا nagu caawiyo walaalo u baahanahay تمام إن شاء الله بس السلام عليكم إدريس وما مقلا صاحب عطنا جوجاية ها محمد أنا كل يوم من هذا كسيننا فاتم حاسم يسافر أبصور الماسنجر كتيك توك بالقرآن كسو يرقر and then list of Somali lawyers يعدم يحل هلك لو صدر إن شاء الله haye walaalo mahadsanti thank you هيكون ساعة محمد إدريس ويركي مودة سندياغا شوي hoosu kaa dhegeysanaya ku soco نيكي سندياغا شوي مودة hoosu kaa dhegeysanaya hoos نيو سندياغا أنا شوغا أنا community ku xiriirinaya iyo cid caawisa ninkaas marka hadda soo qaban kartid xog laga lambarkiisa laga helayo is good for him so waa gaarigan waday ma hadli karayn ani ituure walaal waxay sug waxay ani ituure soo qabo walaalo ana diyaar war axmedow ku aaway axmedow sacdiye maxamed sibeyna ugu kacsantaa caawa si wax u jiraan beelada maxaa rabti walaalay macaani maxaan sameynay dadka kommentiyada qaar hoos jooga qaara amar ku siinaayo soomaali maxamed allahu akbar qof walaalow ma ogiye wax kale ku wadi karo ma leh waxaan nahay community qof walba qumaniisa horta u suray haddaay waxbaan ka sheekeynaynay sheeko fiicanaa socotay saddex qofaa waxay soo qoreen mudaharaad toobiga waa ka baxdeen maxaa u dhacay toobiga waa ka baxdeen toobigay noo dhiibteen xaguu yaallaa ya أرنس كان نورمال أو أيوة ha anagu توبك الله سكوا they are police way dadkeena kulli waa wada military axmed sandiego waa lagu helay qof baa lagu helay maasha allah maxamed baa lagu helo reer sandiego ah khayr allah si ninkaasaa ku caawinayo alayhi salaam walaal su'aal baan weydiiyey dhamaantoodna wala salaam aywa ka qaadnay walaal gaari baa la iga xaday gaarigayga waxa ku jira credit-kayga visa card-kayga ID ka drive license-kayga adi kaarash waan xidhay ID-gayga baa ku jiray marka wax dhiba ma iga iman karaa kaarash waa xirtay maxaa kaaga jiray ID driver license ha hadda isaga xataa stolen baad dhihi kartaa inta DMV da tagta moogta ama wacdee waa la xadaa leedahay xataa weega waan ma dhihis tagay marka waxaan ku dhahay waxaan rabaa inaan bedelo ID-ga lambarkiisa marka waxay ku dhaadeen waa ilaad la timaadid muxuu ahaa police report police report-kii صح wali meeting laakiin police report-ka waan haystaa inaan soo bedelaan rabaa ha best option way ha qaadan chance dad ay ku dhacdana garanayo waa inaad police report ka sameysaa report ku siiyaan meesha tagtaa oo leysikaas ay system ka saaraan oo ay dhahaan waa stolen weeyaan si qofkaas uuna u isticmaalin okay laakiin muhiimadu waxa weeyaan inaan bedelo soo maaha lambarka ha way bedelayaan they're not gonna use the same number way bedelayaan tagay waxay ku dhaadeen waylaad la timaadid lama bedeli karo police report laantii ha kaariyada iyo maxaa gaariga maqraashiis ma report garanaya may gaarigii waa la helay odayga ku qornaa waa la helay markii dambe laba nin oo madow waa lagu qabtay
marka way jajabiyeen marka dee aniga waxay darnaa ID-gayga maadaama dhalashadeydii iyo waxayga informationkayga oo dhan ku qoran yahay gaari noocu ahaana qaabkee ma adoo ku jirtaa laga qaatay mase meel buu yaalay may underground baa laga qaatay aqalka undergroundka laga qaatay marka ma see ku heleen ma way jabiyeen wallaahi ma garan karno because kaamirada waa na tusi waayeen qolada gurigu way toogareeyeen ama la toogareeyo meel yaala may undergroundka way soo jabsadeen albaab ay ka soo jabiyeen xagga dambe way ka soo galeen marka gaariyaasha dhan bay jeegareen maybe gaarigayga uluna loo garaysnayn markaas Tioro ahaa Highlander ahaa sanadkee 2022 oh wow marka gaarigii wax meesha jabay iyo dhalin la jabiyay waxaas ma ku aragteen gaariga waxa laga jabiyay maxaa communicationka laga jabiyay inside-ka ka jabiyeen muraayada dhexe ka jabiyeen drugs badan bay ku cabeen 24 hours baadi la maqnaayeen shit marka waxay wateen waxyaalo ay ku soo jabiyeen albaabada hoose iyo waxyaalo badan oo adigu de albaabada lagu jabinayay waxaas ay wateen furayaal badan oo gaari bay kaga dhex tageen drugs badan bay kaga tageen adiga gaarigii toona ma fiicna calay kulli xaal waxa la dhahay ma la samayn karo wax ribooda ma la sameeyay gaariga maqnaanshihiisa inta maqnaa de because Monday-dii baa maxay ahayd markaan ilmaha iskuul geesa dhahay baan waxaan arkay gaarigiion oolin marka way samaysay horumar ay sheegtay waradan la xidhiidhnay markiiba daada communicationkii wixii bay jajabiyeen oo waa la arki waayey yacni gaarigu meel uu joogo waa lagu wareeray marka adigu Minneapolis baa markii dambe laga helay xagga laga xadayna Ridgeville bay ahayd my goodness waa dadka gawaarida GPS ku xirta hidden GPS ay jirta hidden GPS ku xirta si ay locationkiisa u ogaataan ma aqalkan aqal safe u ahaaba xaggan waxaan deganay airportka agteeda marka waxay ka soo galeen ama dad soo galiyay soo raaceen laakiin albaab dambe soo jabiyeen albaabka dhigta gaariga kaga dhex tageen intaasoo furo gaariyaal bay kaga tageen gaariga markii la qabtay oo drugs badan bay ku cabeen balaayo intaasoo furayaal oo kala duwan oo gaariyaa xitaa ku jiray gaariga kaga tageen marka 24 hours kadib xagee laga helay macnaha qaabkee loo helay miyaa booliska iska arkay meel ay ku tuureen gaariga paymentkiisa marka maan dhamayn mo waxaa ku jiray bahalkiyaa ku jiray okay markan gaariga aroortiiba weynay adigu waxaan axadii 6 galabnimo ugu dambeysay gaarigaan isticmaalno aroortii 7 baan ilmaha iskuulka ku dhahay marka waan waayay gaariga xilligaasaan tabnay anagu marka booliska markaan sameynay kadib haddana tiyooradii baan wacnay tiyoora financial baan wacnay iyaga maxay idinaga caawiyey marka booliska iyay siiyeen informationka yacni gaadhiga say iyaga arki kara moogta meeshuu yaalay iyo waxaasoo dhan marka communicationka jajabiyeen laakiin waxoogaa way adkaatay ilaa la arko adigu Minneapolis baa calay kulli xaal laga soo helay habeenkii dambe salaasada 10kii habeenimo wow marka wixii kugu jiro dhan saas ay gaan ku noqdeen kaararka ay isticmaaleen intay maqnaayeen wallahi kaarasha mayna isticmaalin aroortiiba waan xidhay markii malaha iyagoon isticmaalin baan xidhay creditkii iyo visa kaarkiiba intiba wow wax video qabteen ma lahayaa kaamera ma jirto kaamerooyinku way duubeen laakiin qolada gurigu ma ku daawadsiinayso waxay ku leeyihiin booliska unbaa la tusin karaa informationka ma adiga gaariga ay kuliin kuma tuseyno war booliskuna markii dambe wuxuu dhahay waa ilaa diibsatiin $25 warqadaha waxaasoo caadiyeed oo macnaha reportka waa iibsanaysaa mase macal videoyada yacni haddaad u baahan tahay dee fideoyadii iyo waxaas say waxa ku dhacayna aragta muhiim weeyaan marka waxa ma dhaw marba hadaad qabateen mukallalan raadsanaya xayga galan maya siday wax ku dhaceen haddaa ogaato hadhowna dee taxadar meeshaad sii degantahay mogta gaari kalena waad keensanaya may hadda gaari kale waan keensanayba that's very sad wallah aniga Minneapolis bakinka gaariga qabowga subaxnimo shaqaana u socda 6 in the morning gaarigan kiciyay qaxwaan soo karsanaya intuu gaariga ku laanay
كاميرا يريد هور يقول حرن وجرجع كاميرا ده مركب كاميرا حاسكي صدع دي نك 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 ها بحده كاميرا ده بحده مرة شاهر كرسنا معدا موبايل كالسي فيري باور كوسي صعد الله معدا waxaan dhacday wiil Soomaali oo nala deganaayo ولا عرر مركب ما مرتقي gaariyaasha dadku sheegarinayeen moogtahay marka wiilka Soomaaliga alarmi baa ugu xirneed alarmi baa u dhacday 3 habeenimo marka waxaan sameeyay marka booliska waxaan kaamirada guriga soo bixinay in madow ahaa wixii la tusay dhag cashuursiga waxaan baawur inta ka dirsan aan soo qaatay baawurki wal raadi meel kasta laga raadi 3 bir 4 bir la raadinay laba bolo guri ii jirtaa wala dhigtay saaxib waa la diga waa iska shiday waa gacsan yahay waa degan yihiin ma garad tabuga laga gabanaya idris oo ma hadli karaa walaal brother niyo waa mahadsantahay khayr allah siiyo inaan ka sii baxaan rabaa marka lambarka follow aan ku soo eri follow baa ninka waxaan ku xidhiidhinayaa community fiican baa jooga oo la yarin leh oo xafiisya leh ma garanayo waan dhageysanaya meesha magaalada kaga nool yahay ma garanayo because masaajida la isku arkaa wuxuu sheegayna waa kiis weyn moogtahay oo ku dhacay ma garat هذا وين ها hadduu masaajid dadka la wadaago ama ya waxaad ii samaysaa oo kusoo fogeeyay lambarkaaga ii soo dir annagana waa raadinaynaa xogtiisa marka anaa isku kin xiray insha allah ha community aan u geynaya Soomaali community 3 community baa jira oo Soomaali oo dadka caawiya oo dhalinyarada waagiga wallahi okay wallahi ajr badan ka helaysaa wallahi inta kale inta aan qaban karnaa intaana السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام يا درسو. أرنتا بابورتا لحد يا دبل صعد. مين يرى درس معاه صومالي أبا يا ابن دويت فسنا صار وقتي قاري. marka isaga waliba uu dareef gareenayo dadka ubar ka shaqeeyo waxa ubar buu meel qof soo dhigay soo laabtay isagoo xilli dambe meel buu iska taagay light iska taagay wiil tagleero hal sugiya okay hal sug idriiso marka walaal lambarkayga ku soo dirayaa lambarkayga baa u diraysaa isna adreeskiisa soo dirayaa anaa qaadaya anaa u geynayo community-ga Soomaalida caawinaya insha Allah hadii Ilaahay yiraahdo bes waa santahay khayr Allah ku siiyo ayaad baa idin salaamay khayr idinka Ilaahay idinkana muraadkiina idin qumiyaan macsalaahin salaamu alaykum amiin ay tagleer nawad marka wiil Soomaaliya dirsnay waa marka ubarku ka shaqeynayay qof marka meel soo dhawaa markuu soo laabtay buu ayuu leed casbi iska taagay marka kuwa daba socday baa gaarigii dabada kaga dhuftay markuu ka soo degayna uu fiisiyo marka waa accident iyo hamri ku dhaceeno ninkii adigu baaskoolada ku qofteen way gaafuri bay ka qaadeen mobilkii bay ka qaadeen wixii bay ka qaadeen gaarigiina way ka haysteen subhanallah wiilkii keligii oo mariisi xiran waxba haysan bay bartii kaga dhaqaaqeen meel wada oo leedha marka habeenna way xilli dambe adigu nasiib wanaag meel buu galay hotel baa u dhawaa marka qoladii baa u wacday booliskii baa soo qaaday sidii baa adigu gurigiisi lagu geeyey gaari beriyaa suuto adigu waa la helay gaarigii laakiin way baabiyeen oo waxay ka dhigeen total loss bay ka dhigeen wow marka iska ilaaliya haddii dabada laga dhufto xilliyada qaar u soo degina waa risk baa leedahay maogtay ma habeenkii gaar ahaan saacadaha dambe marka dadka socda noqoto inaa istaagtiin meel hotel ama meel gas station ay dad joogaan istaaga because haddaa iska socotiin asoo qof kugu dhace waa accidentiga scene of accident ka tagta which is a crime waxay noqonaysaa leer buu ka taagnaabay ka dabada kaga dhufsan dadkeena wax horta paper spray wato ma ku jiraan paper sprayga sida loo qaato waa inaad barataan paper spray always keep it with you it's gonna save you you have to have that those are the standards it's very important ayadana all 50 states waxna kaagama baahna maxaa waay waxa la yidhaahdo like taser baan ka hadlay sprayga waxaan ka naf malaha
هنا واحد تيسر لفسي legal واحد all 50 states all 50 waxaas yaa hubiyeen oo jira tayser koodo saas waa haddaad ku buufisaa adiga mid dambi kaa soo gaadhaya sharci loo waa jiro istiidin isku mid maya mahal tayser ma wax leedahay spray waxaan kama maya tayserka ma macnaha ma all states legal macnaha ka tahay tayser kuma baana beri mactaan Roger, tayser badan Amazon ka lagu gado ma arag oo maya tayser waa la gadaa tayser waan garanayaa oo I'm not trying to get to know that but how apparently it says it's legal if you're over 18 and all states and you have no felony madam online available ku tahay qofka waxa kasta online available ku ah oo qof ID la marinayna fara la marinay waa daas automatic waxa ka ma baahna waa macnaha kuma xirno online lagu gadaa kuma xirno my brother ma u sheegtay kuwan Jake Lang inuu soo laaban rabo dee ma la xaqiijiyey it was on X screenshots aan arkay laakiin I wasn't sure it depends on the state some states require permit and some states ban like kuwa kale let me check right now asagio wixii la okaamino sooro ka dhacda hadduu u soo laabto waaba mid waalani he likes the attention balaayo kula tagtay balaayaa lagu salliday wuxuu u maleynayaa inuu Minnesota intuu iska imaado wuxuu rabo faafiyay inuu iska tagi doono maxaa ka hadlaysaa ninka cadaanka right videoga walaa qosol igu dilay he wasn't even dressed for the winter sheeko qosol badan nii sheegaya waxbaa jirta gadaal ka ogaato habeenadii TikTok live-ka barnaamijkan waagan bilaabeynay habeen aan dadka iska soo qabanayna marka wiil noo soo koray markuu wiilka noo soo koray topic Jake Lang ka hadlaynay markuu topic aan ka hadlaynay this was very interesting nin kale iyo isaga dood galay markay dood galeen Jake Lang waa hal iska celiye la iska celinayo ayay ku murmaayaan oo everybody have their own reasons waxay sheegayaan kan uu difaacayaa kan uu ka soo horjeedaa marka aniga waan dhageysanayay and I was kind of processing it I was kind of confused waxa meesha ka socdo markay sheekadii meel u socotaan fahmi waayay aan soo kala dhex galay waxaan ku oranay horta bal waxaan topiga naga waxiraba gadaal dambe waxaan ka ogaaday labadaa nin inay soo heshiiyeen oo TikTok ay hamar soo wada galeen ay dhaheen let's go to this topic on this platform on this time and let's debate about it mataqaana aan isku qabsano annagina about 30-40 minutes kadib aan ku baraarugnay waxaan inay ahayd mataqaana sheeko oo ay ku soo heshiiyeen energy habeenkii iga baxay ilaa hadda markaan soo xasuusto meel ay xanuunto wallahi marka they did Somali ahayd laba Somali ahayd so it's crazy that can you never know so I'm checking his page right now I don't see anything in Minnesota udahayo but I'm gonna have to dig deep let's see waxaa soo dhigay Reddit Minnesota soo dhigeen ayagoo dhahayaan ninkii araba inuu soo laabto like they were making fun of him basically وراك سلام لجنو يا أصحاب تماش كجرت سلام my brother أدو نيو ير صاحبنا عنه وعوتاني هاي دربي بودا هاي وحرب عنا قرصدو محاد لقاك باهنيا بروف أو ميريج كيك أنكو بروف فرقريكرا معناها inaan guursado macnaha muxuu ka wadaa maxaan proof gareyn karaa what is trying to prove ma gabar citizen oo helay marka calaasha ahaan maxaa lagaaga baahan yahay camal markaan green cardka iyo xaraynayso marriage well horta waa inuu tagaa sirig I think siriga waa inuu tagaa oo marriage certificate waa inay samaystaan oo sharci ka dhigaan and then green cardka markuu xareysanaya uu sheego inuu certificate-kaas haysto qofkaas ay isguursadeen I think that's the process marka
marka stateka cityga u tagaa maya I think yeah cityga la tagaa imaamyada qaar way sameeyaan u malaynaya mid sharci ah so but I believe you have to have a legal document so ana haysataa oo cadeynaysa in labadan qof ay isguursadeen isqabaan tan Soomaalidu waa la diidaa u malaynaa no Soomaalidu ma aha kama hadlaayay waxaa jiro state-yada qaar waxay leeyihiin there are specific imams oo sameeyaan jirto oo la aqoonsan yahay iyo ama city hall ko kale oo things like that ama horta gabadhu afayl gaar soo raacdo yar waxa la yiraahdo marriage certificate-ka wala ayada ku daba tukado ayada wada magaalada jeegta ka buuxinaysa jaajo baahantana galaysa dadka waxa la yiraahdo website-ka ku jirta Soomaan dawladda hoose magaalada inuu aado ka cabsanaa magaalada diyaar bay u tahay waxuu beenay in qabad noocyada wax walba sameynaysa wax walba kaligeed ma aadam ma iyada kaligeed ma aadis warqada marriage soo sameynaysa ma waa inuu raacaa midda ku sheegaysa si fiican dhigaysa xoogaa mood galay fiidan Minneapolis maalinta mood ay u sharax fiidan Minneapolis maalinta marka nin waxa laga sameeyaa marka yarku madow waa ka gabadha indheer baa ka iyo groupkeeda la socday marka isaga aroos caadi dhiganayeen oo waraaqaas marriage-ka naagtu hadda meel ka soo qabanaya iyadoo dhan kale u socota marka gabadha horta way fahansan tahay damaciyada u buuxbuuxisa process ka gashay ay way israaci karaan hadda kuwan sheegay DMV-da kala miya dhamay arano DMV-da meeshaas laga buuxbuuxiya laftigeeda maana jaajiskana waa sameeyaan maamay qaarkood fiiri warqad wax la abal garanayo miya warqad wax la buuxinayo miya ku dhamasay qaabkee loo sameeyaa subro isoo muu sheega ninka ha qofkii yaqaan hawsheega Minneapolis ma joogtaa halkaas uu joogaa Minneapolis haddaad joogtid waxaad tagtaa downtownka muxuu ahaa 6th Street buildingka oo governmentiga dabaqa lixaadaad loo fadhiistaa judge meeshaas adigii xaaskii laba qof oo markhaati ah ayaad tegaysaan mabaad marka halkaasuu ballanaa ka samaysanaysaa kadibna asagaa nigu meerinaya waraaqii uuna siinaa shahaado kadib waraaqda shahaadada ayaad ku xareysanaysaan hadhow ay maqasoomaa si fiican lagu fahmo masha Allah hadhow markii interviewgii waxaas looyarkaa wixii dhan ku xareysin waa inaa adreeskii isla degantihiin sawirro ay isla gashaan meeshaa ku dhex gelaysaan xataa sawirrada waxaasoo dhanaa waxaa kiib karaysanaysaa hadhowna adreeskiina iyo wixiina muxuu ahaa ii sheeg taxigii iyo waxa dhanaa isku wada qoraysaa bangiga utilityga waxaasoo dhanaa isku wada qoraysaa markaas haye saa sameeya waxaan rabaa inaan confirm gareeyo arrinta hadda laga hadlayay Jane Lang waa arrin sax waaye way ku qorantay page-kiisa wuxuu ku soo qoray inuu nin waalan yahay February 7 12 p.m. waxaan helnay officially permit ayaan ka helnay St. Paul waxaan tegaynaa Minnesota State Capital aan tegaynaa aan ku mudaaharaadaynaa blah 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 Alex Jones wareysanayay this guy is crazy I thought inuu cashirkiisa bartay that he will never come back inuu barto umaleynayay wow it is crazy mar labaad uu rabaa umaleeyaa inta waxaas lagu suubiyo that's exactly what he's looking for ma uu bartay waxa la yiraahdo capital camera xaafadaha sidar maxay imaan waa capitalka booliska inuu wardeeyaan buu rabaa halka istaago de sidoo kale jiqa looga dhigayaa moogta isna goyn waxa South Minneapolis jiqa looga dhigayaa and then tookadan I think they will have to change the strategy ninkan mudaaharaad ma soo socdo dad hubeysan oo soo kaxaysan rabaa
he's giving them second chance maalinta dhaweytu wuxuu tusayaa waxay sameeyeen and second chance u siinaya meesha inay mataqaana dad isaga la socdo oo ma taageersan oo hubad inay imaadaan dadka laayaan. I think that's what he's planning. marka ujeedadiisu waxay in muslimiinta wax ka sheego capitalka maxaa yaala meeshaas ku mudaharaadi karaa capitalka ma yaalan oo bilinka hor istaagaya oo marka hore muslimiinta iyo masaajidada iyo Somali community-ga iyo business-ka waxaas rabo marka hore fowday hadda state capitalka haduu aado what can he do just take a picture. Maya mudaharaad u socdaa no he's going to protest in front of it. Ay shortada ku أنا نقع خيرته واحد ماشي عم يعلن. wuxuu u socdaa I think inuu issharaxuu rabaa and then he's gonna use all of the clips and everything uu halkan ka helo to sort of poster him inuu suu elected official u noqdo. But he's a felony though, right? I'm sure Donald he can Trump be. pardon he was the January 6 wixii dhacabu ku jira the attack oo maxay the White House lagu suubiyay. Donald Trump a felony waaye 34 times convicted. already waxay haystaan. I guess nin cadaan ma ka tahay you got a privilege. I mean, way ku qoran tahay hadda ka hor I was wondering that qofka du felon noqdo madaxweyne ma noqon karaa how noqon karaa still. Taas shaqada cajiib. Right. So we don't know what is... Trump hadda waa felony and he's a president. Trump ma dhageysatin arrintii maanta ee Congress-ka ninkii oo lawyer dowladda markii tacaawinayay Trump sababta keeska u darabgareeyay. Niyo caawa horta si haltaan ka dhaxgal caawa warkii ugu farxada badnaa oo caawa aan maqlay oo waliba daqiiqada ka hor aan akhriyay waxay ahayd in New York Times ay qorayso Elon Musk lagu baashaalaya caawa waxa leeyahay wax badan buu been ka sheegay anigii Epstein waxa nagama dhaxeelin email-adii maanta la soo daayay waxa lagu arkay inay saaxiibo dhow ahaayeen shaqo badan ay wada qabteen wajigiisa front page ku soo New York Times that Elon Musk inuu been ka sheegay aniga Epstein wax xiriir nagama dhaxeelin distance himself for many times laakiin tii hadda la soo riday maanta sheekadu way isbedeshay Elon Musk beerku uga dhex jira inuu xataa islandkiisa tagaa ku qoran waxa ku qoran mataqaan inay saaxiibo dhow ahaayeen inay is arkeen inay waxyaalo badan wada sameeyeen alla sii qofaya sheekadu way sii socotaa wali laakiin caawa jaqay ku tahay Rio 4 bilyan iska iyo waa heshiiyeen ka war Soomaalidu bay Brunei ku ciyaarayeen ayaga beerta ku wada jiraan. That's why you know sida Trump amal inuu u hadlo oo iska dhigo like he's part of the group waxa ku qasabta maahano because faraa laga haya. Aad. But did you see waxay rabeen inay Soomaaliya ay ka furtaan. There's another email talking about Somalia waxa ka fiirina Assalamu alaikum fa'anta. Yeah. A children's show. Alaikum salam wa rahmatullah. So, Somalia would kula. Ma Epstein false ku jirta inay Soomaali wax rabeen inay ka furtaan. La ilaha. Children's show arabna inaan ka furno kulaha oo meesha ka duubno. Subhanallah. That was back in 2012. Oh my goodness. Even Wallahi dawladda saaxiibe waagaas. Okay, they said Somaliland ay dhaheen mahano meeshii ka furinayeen but like it's still Somalia way. Xeebtaan waxay dhaheen qabsanaynaa meelaan ka furanaynaa baashaalka adduunka ka dhacaya dhaheen no. You know one thing horta and kuwan oo ilmaha yariiska faraxumeeyaan shayaadiinta they love wadamada oo horta I don't think Somalia wadamadaasi ku jirta but Philippines iyo wadamadan kale oo ciyaalada like sometimes intay aadaan like tourism aadaan ciyaalada ay farxumeeyaan all that stuff way jecel yihiin inay waxaas meelaha tourism noocaas camal aadaan but I don't think Somalia even Somaliland waxaas way ogol yihiin inay ka dhacdaba because waalidiyaasha they're very protective of ilmahooda and not very trusting of like
they're very trusting markay ku imaato bulshada gudaheeda but they're not very trusting markuu noqdo qof oo soo galooti ee wadankii bulshada ka duwan inay ilmahooda u dhiibaan marka Allah plans they plan and Allah plans and Allah is the best of planner so waxyaalahaas rabeen inay sameeyaan ilaha dumiye and now we can see like in the back waxay rabeen inay wada sameeyaan and what was in their heads. Absolutely. That's true. أرتاني وأنا واحد جدا مقال ثور gabar yar oo Trump runta sa oo hayo madow sawiraas waa lagu leeyahay sawirka maaragtay abstin files gabar yar oo madow oo sawirka laga waayay gabadha sawirkeeda uu Trump uu saa dhunta u hayo oo jirista waxa la leeyahay marka hore ku jirta lagu leeyahay sawirkaas markii dambe hadda dawladda ay release gareynayeen baa laga adiniyo meeshaas waa taas waa arkay laakiin waxyaalaha soo socda waxa kamid ah rag waaweyn oo hadda ku jira mataqaana billionaireskan ku jira ayaa Epstein file-ka waxa ku arki doontaan because Reddit waxa ka jira groupyo secret ah ku jira arrintan looga hadlo waxa ku arki doontaan way soo bixi doonaan rag maaha in gabdho yar ay faraxmeen jireen ma aha rag iyo waaweyn oo isfaraxmeen jira jirto wadankan xilal badan ka soo qabtay oo qaar hadda xilal hayaan iyaga dhaxdooda ma taqaana iyagoo rag waaweyn ah laga haayo sawirro iyo laga duubay iyo fiidiyo marka ceeb weyn oo la fadhiya ceebta kale oo caawa dhacday waxa waaye arrinta kale alla yaa waxa waa caawo waxa qorayay I think Washington Post in hada maana Melania barnaamijka ay 75 million documentary la geliyay $75 million sheekada waxay ahayd documentary cusub hadda soo baxay back xilliga inauguration ku dhacayay ayay waxay la hadashay Jeff Bezos la hadashay ay deal ka dhameysatay Amazon Prime inay mataqaana documentary noocaas oo kala sameyso $28 million la siiyay Melania markii la siiyay barnaamijku ay sameysay iyada iyo Trump iyo historyga waxay ka sheekaysay barnaamijkii sidii la filayay waa noqon waay markii la launch garay Trump had is still tweeting telling people mataqaana ana daawaday I loved it go watch and then people are saying hadda oo launch garay hatta ka soo wareegatay 2 days wax saasa only 5 million pesos me people don't even like it people are not even interested mataqaana she said I'm going to tell you everything about my husband everything your husband dadka way u jeedaan ba okay and then the documentary is failing so fast that Donald Trump tweeted at least 2 or 3 times today this is hadda wuxuu soo qoray this is my second time aan daawada kulaha documentary-ga and I loved it my second time aan daawada kulaha who is he talking to we're not gonna watch it no he's a freaking show man must see way kulaha go it's crazy man you know waxa la yaabanahay wallahi dhibaatada ay u geysteen community-gan Soomaalida ama dadka immigrant-iga u geysteen every day waxa arkaa dhib ka weyn oo iyaga ku dhacayo especially this MAGA group iyo mataqaana Trump iyo Elon Musk can you believe it anaga fiiriya anaga as a community as Somali American waxaana laga sheegay way nagu dhaceen wixii we don't put energy every day in dadka distraction ku sameeyno si anaga existing u ahaano u noolaano laakiin Trump iyo Elon Musk dadkan iyo they have to create something every single day on Twitter-ka iyo media si iyaga looga leexdo aan looga hadlin every single day they have to come up with something waa inay kharash ku bixiyaan influencer ku bixiyaan in iyaga aan laga hadlin dartood they have to create other distractions that's the kind of life they live in teeramka hore xataa saas dadkii cusuriinta uu watay oo ugu waalnaa hadda sida ninkii oo Steve Bannon iyo la soo waa la xiray watii la xiray lacag buu jabsaday oo waxa lacagtii darbiga moogtahay rag maanta dhul xiray ku jiray waraaqo kale oo waxa la yiraahdaa Sabina oo Congress-kana uu diiday marka isagoo maanta la xiray la soo daayay Trump soo daayay marka rag dhan oo saas oo la cunay ma jira ever oo deesan teeramka horena way waalnay rag macnaha Muslim travel ban ka dambeeyay waxa dhan I agree marka waxaan iyo qadar Ilaahay dhinaca Ilaahay barnaamijkiisa iska socda moogtahay Ilaahayna wax dhan buu wadaa nimankan curiintan dhan buu wadaa anaga 1000 times they fraudster noogu waceen whatever they want to say they did habeen walba waa seexanaa waa soo toosnaa we don't have to take microphone iyo social media spend money energy that mataqaana inaan iska sii jeedinato dadkii waaba na iloobeenba anaga they moved on
ayagaa ku convince garanayaan. But laakiin imagine just living that kind of life inaad ku noolaato nolol ah subax walba oo waaga baryo you gotta come up with something that will distract people from you. And then whether anaga aan nahay community kale ay yihiin. And this is why I believe aniga Trump intuu madaxweynaha yahay hadday sheekada ku kulaato oo meeluu ka baxa u waayo inuu qar iska tuurnimo darteed uu waddan kale nuclear bomb ugu dhufto. Soo ma garan adduunka baa isku dhex yaaca darteed waa inay ka suurtoodo waay 79 uu jiraa boqolaal dambiyo galay oo lagu haystaa wuxuu afkiisa ka qirtay hadday dimuqraadiga qabsadaan meeshan way impeach garanayaan impeachment maxaa ku xigo xabsi iyo xariga ku xigo. Trump dadaa dartiis waddanka oga cararay hadda naagti ma taqaanaa gabadhii dhihi jireen Rosie O'Donnell yaa yaqaano oo daba dhigtay ha yani shakhsi ayaa saas oga dhigaysaa. dad badan waxaa jira cadaan ah oo markuu madaxweynaha noqday waddanka isaga baxay sida ma taqaanaa Ellen oo kale ka mid ahayd Ellen DeGeneres Rosie O'Donnell dad badan ka mid ah waddanka baxay ma taqaanaa this guy annaga niga aqoon badan waa nin waalane ka tegey ma baantay marka isagana wuxuu Argentina 40 billion ka ugu sii diyaarsanay waxa lagu leeyahay soon hadii 2028 ka laga qaato halkaas ka digi rabaan isagii koox kale Argentina iska dhibi doonaan. So because Trump haduu xilka 2028 ka waayo cadaankii waaweynka ahaa ciil u qabo waxay sameynayaan either circle-kii sidii hore lagu celinaya oo in maxkamad la saaro la wareejiyo oo ilaa laga xukumo ama waddanku ka carraya ama by that time waxa laga yaabaa I don't know marka madaxweyne waxa dhihi rab inaan dhaho madaxweynaha hadda asaga wuxuu la haystaa maxay wixii immunity soo maaha markuu hadda uu ka dago ma aadi karo jail because he has that immunity. Well, everything waa la jiifiyaa bannaan weeyaan dadka ciilku qaba hadday Supreme Court ka qabsadaan oo meelaha kala qabsadaan oo Congress ka qabsadaan wala isaga daymaanaya wax badan. waxay la yaabsan yihiin Ilhaan oo si walbeeta the most powerful man inta iskugu imaadeen isku dayeense dhulka ugu jiidi lahayn weli istaagsan tahay waxaasa ka dhaadhici la ogtahay ayaga dad badan hadda Rosie O'Donnell hadda wax yar qof walba wax yar oo Trump ka sheegay way carareen. No, Trump actually Ilhaan wuu jecel yahay sababtan ku sheegaya wuxuu u jecel yahay waxa waaye he uses Ilhaan waa gabar waa minority waa black waa refugee waa Congress he uses her as a distraction waa big weapon uu isticmaalo waay inay xilka weyso oo ay iloobo dan ugu jirto Trump. He needs MAGA subax walba wuxuu ka iibiyaa every morning saaka wuxuu ku dhahayaa investigation aan bilaabay rabnaa Ilhaan ku saabsan since 2016 ya inuu ku bilaabay aaminsan hadda maanta mida kala hadlay there's no evidence investigation lagu sameeyay it's all over the news ay taaganta. I said that's a fake news guys. marka you see wuu isticmaalaya scapegoat uu isticmaalaya distraction uu isticmaalaya marka hadday Ilhaan meesha ka baxdo asay waaga uu ku bariyaa maxaa hadana iyo kala qabsanaya meeshii marka by the way you have to know this qofka markuu Congress ba horta noqonayaba there is their own investigation ay sameynayaan. Somagan markuu Congress ka qofka apply gareynayay koo uu soo codsanayay halkaas uu ku soo maray mataqaanaa investigation badan hadday wax solid hayaana waa hore sameyn lahayn they have nothing wax meesha ka jira malaha marka they know that laakiin MAGA supporters ka waxa ma oga so they have to sell it every day waxay leeyihiin we're going to deport her mataqaanaa soon every day we're going to do this we're going to do that qofkaas anaa MAGA soo qoraya waay qofna soo qorayo I don't read the comments ana MAGA bule when troll greenoyan yeah I think they're trolling by saying go somewhere else MAGA dadka maxay ku suuganaysaa meeshan waa lagu jarjarayaa dhammaantiin horta salaamu calaykum walaalaha aad baad idin salaamaya marka koowaad waxaan idinka mahadcelinayaa sida aad maaragtay jawiga aad ku jirtaan sida aad u sheekaysanaysaan quruxda badan iyo sida aad u update garanaysaan walaalaha Soomaaliyeed oo ugu soo gudbinaysaa warbixinta ay u baahan yihiin wax qurux badan maasha Allah tabarakallah Allah idin barakeeyo marka sheekooyin kulli wanaagsan baad ka sheekeynaysaa waad kaftamayseen
waxyaaba la yaabantiina fara badan ay soo marna way jiraan marka shaqa ku jira anigu waxoogaa yar waxaan rabay inaan idiin mahad celiyo dadka anigu America jooga ma yihiin laakiin kolley intaad anigu hadda UK baan joogaa maasha Allah marka marey UK Israa'iinta ahayd maya niyo anu ma xagga Mareykanka weli ma soo aadin mar baan ku sigtay inaan imaado markiina xilligan hadda ugu xumeed baan ku soo dhici lahaa Ilaahay baan iga badbaadiyay waayo uma baahnayn laakiin waxa iska ahayd just for choice inaan xagga aan maaragtay nolol iyo future kale ka bilaabo waanan ka baaqday sax marka niyo horta taas waa mid dadka Soomaaliyeed waa dad Ilaahay horta ilaashanaya sida idinkana maaragtay kelmadihiin ay ahaayeen waa hadda anigu arrimahan la yaabay waxaa ka mid ah ninka hadda Elon Musk la yidhaahdo ragga ugu lacagta badan adduunka iyo wadankii powerka lahaa ee America madaxdiisii iyo danaha ay ka leeyihiin Soomaaliya waxaasoo dhan marka la isu geeyo iswata weliba xataa blue state-ka ula socdo yuhuudda la socoto marka waxaasoo dhan la isu geeyo hadda alxamdulillahi rabbil caalamiin yani siyaasiyiin horta meel fiican baan rajaynaa in wax walba ku dambeeyo laakiin foostooyinka la riixayo dhan dhammaantood waxaa la isku dayayaa kolley anugu aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed bulsho jilicsan ma aha laakiin history cusub iyo taariikh cusub baa la isku dayay in la abuuro dhul ahaan iyo maaragtay dad ahaan intaba dadka Soomaaliyeed in wax badan laga bedelo ayuu qorshahooda iyaga ahaayeen macnaha laakiin dadka Soomaaliyeed Ilaahay baa ilaashada dhulka quruxda badan horta bilaash mayna ku imaanin qoraal rabbi iyo dadaal maaragtay Soomaalidu ay samaysay horta ku joogaan dhulka aad aragteen markaad fiirsaan waxyaabaha la yaab waxaa ka mid ah bal badda fiiriya dhulka dadka u baahan baaxadda dhulka ay degan yihiin markaad fiirso iyo Soomaalida markaad fiirso dhulka ay degan yihiin waxoogaa raalli ahaada Mareykanka ayaad ka hadlaysaa arrimihiisi waad ku soo celin doonaa laakiin markaad fiirso badda sidaan maaragtay ay u degan tahay Soomaalidu ugu teedsan tahay iyo baahida ka jirta hadda wadamada dariskeena iyo quwad ahaan yani dad ahaan intay leeg yihiin markaad fiiriso yani Soomaalidu badda dad bay halkaas iyaga banaystay Ilaahay baan u qoray dhulka quruxda badan marka Soomaalidu si ay uga faa'iideystay la hadda wali maynan fahmin damac fara badan baa marka caalamka kaga jira meesha uu ku yaalo iyo maaragtay quruxdiisa iyo macdanta ku jirta ama maaragtay intifaaca faraha badan ee ku jira loo baahan yahay marka hadhayalsanina waxa la riixayo dhan kulli waa siyaasiyan yani waa wax isla socda weeyaan oo Mareykanka kaliya aan ku koobnayn ilaa dalka Soomaaliya iyo danaha laga leeyahay buuna maaragtay quseeya kulley Ilaahay nama tuso wax xun ma rajaynayno laakiin ficiliyan waan arki doonaa kulley dhinaca ay u dhacdo insha Allah laakiin dadka Soomaaliyeed hadda waa dad midaysan oo isku dhinac u jeeda kulley intooda badan indhuhuna ay u furan yihiin oo soo jeeda idinka reer Mareykan maadaama hadda su'aalaan rabay inaan idin weydiiyo oon marka hore meesha usoo qabsaday ayaad ka jawaabteen Kubar su'aal aan weydiiyay intaada gelin hal mar badda Soomaaliya maanta Trump waxaa maqlaa inuu dhahay waa duqeynaa hadda qof ku arko oo fisherman or something like that wuxuu yidhi haddii aan arko nin fishman oo doon yar wata ama laashka yarka oo ordaya ama qori wata ama yani si uun aan u aragno isagoo meelaha socda waan duqeynaynaa waan dilaynaa ayaga markii intay joogaan naga soo duqeynayaan haddii runta horta laga hadlo horta way joogaan badeena way joogaan kama maqno way joogaan Mareykanku markabyadooda waaweyn baana jooga arrimaha wiil hadda u joogana waxaa ka mid ah oo u marmaro waxaa ka mid ah waxyaabo aan sharci ahayn baa maaragtay fara badan baa jira arrinta kale ku sheegay waxay tahay wax hadda la yiraahdo burcadbadeed ma jiro ama dad fiishar oo hadda badda gudaha u galo ku fogaada ma jiraan burcadbadeedna aanu hadda ma maqal waa hore ugu dambeysay burcadbadeed hadalkeeda waxyaabo Soomaalida lagu bahdilayay ahaayeen rag de fisherman oo markii hore waxay ahayn la garaacay iyagoo iska socdo iska kalluumaysanaya la duqeeyay oo la laayay bay ahayn kadibna arrintii ka cadhooday iska caabinna sameeyay marka su'aashaydii aanu soo noqday iga raalli shaqan galayahay yani mikrofoonada intaad qaataan aad yani TV-yada waaweyn aad tagtaan oo weliba xataa wiil Soomaaliyeed ama magaciina la wadaaga inagu dacaydeyn jiray inaad tagtaan yani maxay idin diiday
ood u qaadateen low profile arrintaasaan rabay inaad weydiiyo oo micnaha Soomaali American maxaa u hadli weyseen taagan media waaweyn uga hadli weyseen سؤال محا واye clear ma su'aal maxaa media waaweyn uga hadli weyseen waaba ka hadloonaa mar kaste maalin kasta statekan specifically hadal iyo meel kastoo mudaharaad ka jiro qof Soomaaliya joogo whether it's maxal dhahay dadkan oo la doortay ama maxal dhahay ama imaamyaasha oo mudaharaadyaasha joogan qaladaadkan ka hadlayaan Soomaali hadal uma harin anaka hadaan reer Minnesota nahaynay wariyaalka sidoo kale laakiin the ones oo micnaha oo dadka la wareysto oo war fiican soo bixiyaan may buubiyaan somehow you know like only the bad ones are viral noqda I don't know what it is yeah mayo wadankana waxay ka jirtaa freedom of speech way jirtaa but you don't have the freedom to reach everywhere platformyada dad baa iska leh macnaheedu waxaa weeye adiga xorriyatul qowl lagu siiyey laakiin hadalkaaga intuu gaaraya meel lama gaarayo hadda protesting Friday-dan mawteedii kala horreeyay ka dhacay stadiumka imaamyadii hadaladii ay soo jeediyeen meeshii Renee Good hadaladii ay soo jeediyeen dadkii badnaa ee media ka hadlay these people oo platformyada waaweyn xukumaan ama mass media ha ahaado ama social platforms ha ahaadaan ayaga control and they just mataqaana boost whatever narrative ay rabaan mid kalena hoos u dhigaan so marka qofka wadanka xataa gees dhinaciis kale ka jooga wuxuu u maleynayaa inay community jiifaan community hadal waa ka dhamaaday waa daaleen meel walba ku hadleen laakiin ma haystaan awood ay ku gaari lahaayeen qof walba dhagihiisa and media waaweyn inta u badan ayaka waxyaalaha misinformation ka helaan because it's a clickbait you know dadka oo maskaxda oo yaro aqligooda you know they're not doing researches iyo intay source ka fiiriyaan because a lot of the stuff had the information ayaka ee daawadaan bay dhaqso qaadanayaan ma dhahayaan oh is this true or is this false so dadkaas bay rabaan inay clickbait ka helaan so that's why a lot of times they won't ask the community themselves to confirm or to come and talk about it. That is true. 100%. dadku waa kala aragti duwan yihiin dad baa waxa la yiraahdaa anaga aragtina la qabo oo nala mudaharaadayay oo meel walba joogo intaasoo kuno qof baa isugu timid oo hadda xagga diimaha iyo dhan walba iyo xagga maaragta activismka iyo waxa la xagga dadka la doortay dhan walba iyo studentiga meel walba laga mudaharaadayay moogta dad baa anaga dhan aragti oo maaragtay la fikrada moogta codadkeena meel walba gaarsiiyey moogta anaguna aan gaarsiinay moogta ninka hadda dadka maaragta hadda qolyaha maaragta oo conservative-ka qolyaha maaragta right wing iyagu dad ajenda gooniye riixayaan oo socodsiinayaan marka ta kala midna waxaa jirta qaarna waxa waa wax defensive waxana waxa waa wax dhaliil oo macnaha Soomaaliya dhaliilayo taas oo ay moogto cad oo macnaha qof awalba ku dhaliilaya marka hore 20 sano la soo dhaafay waa muslimiinta la haystay iyo Soomaalida marka ayagu waxay heleen dhowr qof oo u hadla maaragta Soomaaliya ka socdo ay cod ka qaataan ay cod ka isticmaalaan hadda ka hor hal baan ku sheegay Abraham Soomaaliya hal qof kama joogin markuu dhahay ninka la yiraahdo Mark X markuu dhahay nin kastoo madooba u dhahay oo ninka cadaanka hadalkiisa diida ninka cadaanka fariisan maayo meel buu dhahay ilaa qof madooba wuxuu dhahay ninka madooga oo ka soo horjeedsada ninka cadaanka fariisan maayo ilaa nin madooba oo ninka kale buriye hadalkiisa inuu helo mooyeen you see that's why lixda meeyadii bay 1960 bay iyo early waxa la yiraahdo late 1950s marka anaga xagga aan ka soconay waxa la yiraahdo xorriyadda Soomaaliya laga dagaalamay halkaana waxa laga dagaalamay waxa la cusurnimada waa waqtiyada waxa ay iskuulada xataa public school kuwa kala xirnaa wax walba waxa la yiraahdo wadanka waa kala qaybsamaa iyadoo xataa adoonsiga uu dhamaaday late 1800 wali waa ilaa wuxuu soo gaaray lixda meeyadii soo gaaray marka
marka Soomaali hadal uma dhimana Soomaali dhan wal si walba u hadleen. I agree. Hello Maga 694 Maga Somali ma tahay Somali Maga ma. Okay. Ay ninka la yiraahdo Maxamed Nuur warka soo daa. ورافي عنها أيوة سلام يا دمانتي يركي يقول لك أنا قبيوة دون المدة قبيوة سؤال شو سوي لي سنة واحد واي لو واي قف يعني أنا نقول ترجمة أما نقول مثلا نيسد واوين ما سوى واوين إلا جهضه يعني محل ولا أي هيقوم فايرال أما وريا أنا أما قف يعني أنا عبدية بهذا يلا عدير تراهن وكذا كيس كبر عباد من الكسر 90% اللي أنا كخبرها ما كسيت دي لو سيفوريو مركميو هي أمريكا صوبت اللي هو يمحي حيقف أنا فوكس نيوز لقد داولوا أمرها واوين لقد داولوا واللي جيب ومعناها ربطة كبقى بكفرة سو معني ماذا ده فوكس نيوز تطبع اسكالها معنا فوكس نيوز دي سو يو ليهين لكن دي ولا هذا كرا سو ما هاد اس بي سي او انا ما انت كهادلو كلو يفوداي يو معنا تي او ان Soomaaliya tahay warbaahin soo daaya يعني انا ما انت تago فوكس نيوز او warbixin bixiyo اوكي سؤال انا كيدنا ما way tahay sug الجزيرة واتقانا سما ها aragtida ay aaminsan yihiin الجزيرة واتقانا الجزيرة هذا maanta hadduu qof yahuudi ah oo waliba far right ka yahuuda ah uu codsado u dhaho hey anigu waxaan ahay nin Falastiiniyiinta nacab oo genocide-kooda ku faraxsan laakiin platform isii inay hadlaan rabaa maxay ku sameynayaan ay kula tahay waxaa ii sheegtay oo dhan ugu qabsan دحوة وحي اوكي waxaan ka fahansiinayaa platformkaas Aljazeera waa private company uma ogolaanayaan Soomaha marka Fox News waxay leeyihiin target audience dad ay la hadlaan bay leeyihiin oo hal dhig wax ka maqlo dadka ay la hadlaan uma keenayaan wax lid ku ah wixii iyaga ay ku akhrinayeen ku muxaadareynayeen uma keenayaan unless a benefit ugu jirto okay so media-yaasha kale ee centerka ah dhexdhexaadka ah sida CNN oo kale dad badan ka hadlay Mahdi Xasan ka hadlay Mahdi Xasan Abiya ka hadlay dad badan oo wariyaal waaweyn oo caan ah wadanka laga yaqaan MSN oo kale way ka hadleen wariyaal caan oo cadaan ka hadlay oo Soomaalida difaacay marka laakiin telefishinadii waa la kala leeyahay kuwana waa liberal extreme liberal waaye kuwana waa extreme far right weeyaan midna midka kale uma galo wadanka xataa isma guursadaan wadanka sidii loo kala go'ay waxa weeye wiilka liberalka ah iyo gabadha conservative-ka ah ee ka imaada kuwaas oo cadaanka islaaho inda buluuga islaah isma guursanayaan because they don't see the same lenses isku si wax uma arkaan okay isku aragti kama haystaan dadka dhexdhexaadka ah ee mataqaanaa labada dhinac ku jira labada dhinac dhexdhexaad bay leeyihiin kuwa groupkan aan 100% aaminsaneyn oo dhexdhexaada iyo kuwan dadkaas si fiican isku dhexgala marka cid walba oo community-geedii targetkeeda wata hadda tusaale kale Fox News oo kale markuu ninka la yiraahdo DeSantis oo kale ka hadlayo ninka governorka Florida ka ah markuu ka hadlayo Fox News oo kale hadda dhageysato wuxuu u hadlayaa inuu awood oo dhan isaga haysto wuxuu doono sameyn karo maalin buu wuxuu dhamaa taqaanaa 10 qofkan assalaamu alaykum hade waa codkii aan u soo laabanay walaalow laba dhinac ka dhageysanaya igara la hada waan idin mashquuliyay walaal waxaan doonayaa inaan idin weydiiyo niyo xagga xawaaladaha iyo xaaladeeda niyo waxaan ahay joogan niyo gobolka Arizona niyo family badan iyo ayaa igu xiriira
marka qoliyii xawaalada iyo faamilka soo qaracis waa taqaanaa faamilka marka wax loo dirayo aad ku soo qaraceen qoladii xawaalada waxay bilaabeen lacagta iyaguna ay macnaha ay la meereystaan marka aad baniyo samaystay lacagtan si toos ah uga diro marka aan ku xiray maxaa la yiraahdaa ii sheeg akoonkayga marka dadka waxay joogaan qaxooti yiraahdo shaqeer biniyo joogaan waxa laga isticmaalaa saadka marka halkan aan uga dirayo waxa soo baxay locationki Soomaaliya dollar bil lacagta ku rabaan siyaga u yareystaan bishii isku gaarsiiyeen marka lacagta halkan aan ka dirayo location Soomaaliya soo baxay wana ku dira diba faanti marka wala maxaa dhiba iga iman karaya Trizo aabku magaciisa ku dirto basi aan ku dira walaal waa basi waa aab sharciyeysan weeyaan wax dhibaato ma laha lacagtana lacag aad soo shaqaysatay waaye heelka u dirsanaysaa cabsi badan waxaas iska saar aad bad u maasantay waa qaali aad bad u maasantay mid kalena waxaan rabay inaan walaalada Soomaaliyeed aan ku darsado ونيو قول كنيو فلودي سنيو waxaan doonayaa in aan gaarsiino madartay sida flowda madartay ajaanibka aan gaarsiino 3 milyan wana gaarsiin kana qolka waxa rabaa inuu noqdo qol adag oo macnaha deeses adag ku fadhiyo dimo faantay flowdana aana magaranaysaa oo la mid noqdo sida dadka ajaanibta flowda ay wataan oo kale marka waxaan leeyahay qof walba qolkan soo gala ونيو flowda ha iska dhigo wax weyn maahan waxa faantimaan انت انا anaga macnaha wax weyn baniyo noo noqon sayid qolkiina malaayiin ba ku sii xirmaya dawada wana ka baxay aad badan oo maasan tolo qaali haye brother adam badan boqolkiiba ama saddex arinta maxamed waxaan ku daraa oo Khalid laga qaaday ma arkin oo ninka all the way from London ka imaade oo peace fiican ka sameeyay Jamal waan daawaday yeah mareykanka waxaas camal hadaa ku haysan lahayn that would be so nice but masha Allah wax garbaxayno arinta hadda maxamed baan hadalka ka dhahay moogtay Fox News arinta Soomaalida laga hadlayo hadda arin cusub ma aan Fox News dadkii hore wareysiga siiyay maxamed ma daawado isay hadallo u wareejinaya ama u qalloocinayaa ama maartay ay wax uga soo qaadanayaan مداوت محمد ما يعني اوبشن كي وحو اها فوكس نت سلام او سو قاتay لكن اوبشن كي وحو اها يعني واي لو واي معناها في marka aan adigu matalayo marka aan qaran matalayo way kala duwan tahay moogtahay يعني واي لو واي Soomaali dad ah oo ma taqaanta lajiid ah oo ka hadli kara curfiga dhibaatay hadda muhiim ma aha waxaan loo geysanay laakiin cid ka jawaabta oo waxaas waa khalad day Falastiin dib baa lagu hayaa yani dhibaatada lagu hayo waa dhibaato aan qarsoomi karin oo aan been laga sheegi karin oo si kasta uma taqaantaa la isku day in la bahalkeeyo adduunka dhan laga wada galay haddii maad la aamus lahaayeen duwar durmin lahaa way marka loo waayay dad Soomaaliya oo ma taqaanaa annaga namatala qof lagama waayay aniga adiga hebel qof magac Soomaaliya waddanka xagee looga taliyaa okaad waxar jawaab fiican baa siinaya ninkan kongareeska ma ka dhageystay waxa la yiraahdo ninka la yiraahdo muxuu ahaa yarkii faarax muxuu ahaa wixiis muxuu عمر فاتح ما ka dhageystay kongareeska Mareykanka لا فاتح مركز تو هلاي محوم kongareeska la geeyay arintii looga hadlay maxaa Fox News sheegaysa US kongareeska looga hadlay la geeyay looga hadlay heerin baa lagu qabtay kaama dhageysatay governor keena ka hadlo محمد والله xagee joogtaa aniga ani Nairobi joogaa okay والله horta xaqiiqda waxay tahay dadku waxay ku sheegayaan waa run hadda su'aashaada jawaabteedu waxa weeye way jiraan dad arrimahan ka hadla oo Soomaaliya iyo dad ajnabi labadaba way jiraan annaga aragna maalin walba laakiin su'aasha meesha ku jirta walaalo waxay tahay media platformyada dadka waxay u socdaan sarka mataqaana news wuxuu u socdaa too fast hadduu ninkan news maanta bixiyo waxaa laga yaabaa within next 3 hours in laga gudbo arrin kale loo gudbo Soomaa garan laakiin way jiraan annaga aragnay oo waan hadalnaa oo dad badan oo noo hadlaa jira
hal laakiin arrin baan rabaa inaan walaalaha meesha ku jiro inuu sheega dad waxaan arkay Soomaaliya 42 daqiiqo ahaa fiidiyowga Soomaalida ka sameeyay Nick Sharri